تاوض يا ساعده ودبيي مقاله ده هركيسة وحاسي ويلوغة تريمي قبان قابضة مناصبة بلاران ومدب سيوي لو سويي قرب كي توسيطة حسبيغا معارض كي وطني ومالي تبريتاء كو بيري دونا حسبيغا محافظ كي كلمية هل كان هاتا كو سوغانا هايوا هول كا مالي تبريتاء لو قرشيي إني كوت عدو مناصبة تاسي هاتا با مناصبة ميلا بادان طبعا لغة تريمي يوحان چعلا يسيان qaban qaabada iyo waliba faahfaahin uga hela dheerada iyo waliba garabkooga waxay fariin u dirayaan Daawud baan jecelahay inaan u yeero Daawud ee garabka toosita ayaa ka mid tahay taageerayaashii Maxamed Barri leedahay waxaan doonayaa inaan Barri toola u sheego taageerayaashii garabka toosita cadaalada oo adbriyaha badduuhu sugeen ka soo qayb galka inaan ka soo qayb gashaan saacadda Barri toola waa 8:00 subaxnimo hadii ilaahay ilaado waan ogtihiin meel walba laga dareemayo la iska imanayo gobolada Soomaaliland oo dhan waxaan u sheegayaa inay wax xilli hore ay yimaadaan oo ka soo qayb galaan munaasabadan sida weyn loo sugeeyo waa maasadii taageerayaasha waxaan leeyahay waqtiga dhowra